gacanto gobolka Togdheer waxaa saaka si weyn looga dareemayay munaasabada Ciid ul Adxa, taasoo ay saaka aroornimadii hore dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay isugu yimaadeen garoonka caalamiga ah Al-Amsa Stadium ee magaalada Burco si ay u gutaan waajibaadka salaada Ciid ul Adxa awgeed, waxaana dadweynaha reer Burco munaasabadani kala qayb galay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, tuuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada oo bulshada halkaasi kala hadlay ayaa marka hadalladooda la isku soo ururiyay waxay isugu soo biyo shubanayeen hadallo, waano, duco, dardaaran iyo weliba hambalyada farxadda munaasabadda Ciid ul Adxa awgeed isugu jira, iyagoo mas-uuliyiintu kala hadlaya bulshada fagaaraha Al-Amsa Stadium ee magaalada Burco. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: haddii aan nabadgelyo jirin waxba ma jira, yaa ilaa cibaadadii baa laydhama jirto ama iimaanki. Waxaan leeyahay kula caam wantu bakhayr, waxaa laynooga baahan yahay wadajir inaanu isu saamaxno, waanu munaasabadan isku saamaxno, isku caloosh dhacno, walaalnimo iyo kalgacayl isu muujino. Hadalka inta aad ugu ilaalisaa wadooyinka. Midda labaad, waxaanu faraynaa guryaha ama meelaha wadooyinka ku soo jeeda halka wadada u dhexaysa in ay sameeyaan ay ka sameeyaan markaa marmarka wadaniga ka sameeyaan oo ay soo gaarsiiyaan si bilicda magaalada aad iyo aad ugu fiicnaato. Waxaan kaloo dadka ku soo jeedinayaa in iminka ay bilaabantay contributionka xaafad waa bixinayay si xaafad walbamateeda ay ku dhisato in ka badan ay bixiso. Waxaanu ku bilownay wadada Xabaalaha, waa 3 kilomitir, 1 kilomitir anaga ayaa dhisaynaa oo deemburka ayaanu saaraynaa, 2 kilomitir kale caratuul ayaanu ka dhigaynaa. Waxaa nagu kalifay, waa ogtihiin meydkeena, in kasta wadadaasun baa la marin doonaa. Maalinta maalmaha qaar waxaa dhacay inta roobku daay, meydkii magaalada laga qaaday la gaarsiin karo ee Xabaalihii oo tuurta lagu qaaday, qaar baana u nidhi lagu riday talaagada maadaama aan la gaarsiin karaynin. Arrinkaas markuu dhacay waxaan hindisnay in wadada 3 kilomitir aan sameyno, 2 kilomitir waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tigaha oo nagala qayb qaatay oo lacagaha 3,000 oo dollar ku deeqay wadada ugu deeqay, iyo xaafadda odayaasha xaafadda Hodan Qaylo oo xataa maanta ku jira contributionkeedii ururinaya. Waxaanu ku qaybinay xaafadda inay bixiso sida oo kale. Waxaa bulshada halkaasi kala hadlay Sheikh Cali Warsam oo ka mid ah shuyuuqda gobolka Togdheer, waxaanu yidhi: waxaa laga dhigay wax ka weyn baa laga dhigay tii ciidii Ilaahay iyo Rasuulkiisa loo jideeyeen. Laguma bilaabin markii caalanka taagnay, laguma bilaabin bisinka Ilaahay, laguma bilaabin waxa lagu balaabay bakaay bakaay carab ee carab calanka walaale aynu ciidne wax walbana waa la banaystay. Munkaraad oo dhan baa la banaystay, halkii Ilaahay loogu shukri lahaa ayaa munkaraad oo dhan la banaystay ciidda iyadoo lagu soo gabanayo oo wax walba la iska xaraashaday oo loo qaatay in ciiddaasu. Ugu dambeyntii, bulshooyinka gobolka Togdheer ayaa waxaa saaka wajiyadooda laga dheehanayay farxad aad u tan badan, waxaana isugu bishaaraynayeen hadalla aad u macaan oo ka turjumaya munaasabadda Ciid ul Adxa awgeed. Waxaana ilaahay ciid mubaarak macal ciideen kullu caamu wa antum bikhayra. Wa barwaaqo Aadan Maxamed, Talafeeshinka Caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.